Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan u mahadcelinaynaa isagu keenay xafladan barakeysan oo loogu loo soo abaabulay ama loo dhigay ama la isugu yimid taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah. Allah subxaanahu wa ta'aala weynayntiisa, kitaabkiisa weynayntiisa, ahalka kitaabkiisa xambaarsan weynayntiisa, ilaahaas subxaanahu wa tacaala nicmada inoo suurto geliyay inaan nicmadiisa ku shukrino, ilaahaasaynu ku wada shukriyaynaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaah wadaa mahad leh. Waxaan doonayaa insha allah, iyadoo oo waqtigu aw waasacna inoo yahay insha allah, dad badan aan rajaynayo inay xikmado badan sheegaan, waxaan rabaa in yar inaan isxusuusino ilaahay cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay ummaddii awaliintii iyo aakhiriintiiba taqwadiisa. Walaqad wasayna aladiina utuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquullah, waxaan idinka iyo ummaddii idinka horeysayba idin faray cabsidayda. Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nin sheekha ayaa wuxuu yidhi, sheekhow noo dardaan baa lagu yidhi, noo dardaaran, inaad noo dardaaranto ayaan kaa codsanaynaa baa lagu yidhi. Si jamaca uusiikum biwasiyati rabbil caalamiina lilcaalamiin buu yidhi, waxaan idiin dardaarmayaa allaha rabbul caalamiinka, dardaarankiisii caalamka oo dhan baa uu dardaarmay, oo ah taqwadu macnaheedu ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa oo gaashaan laga samaysto. Waxa gaashaanka laga dhiganayaana ay tahay ilaahay amarkiisa oo la fuliyo, daacadiisa oo la badiyo, alla wadadu inoo tilmaamay oo lagu toosnaado, mukhaalafadeedana laga fogaado. Haddaynu ilaahayn adeecno, alla yeelo, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu roob iyo naxariis alla inagu shubayo. Wa an lagu istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan, wadada wanaagsan oo ilaahay la doonaya addoommaha oo alla subxaanahu wa tacaala u soo diri jiray rususha ilaa yowmina haada, kitaabkii ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi muxamed uu ku soo dejiyey iyo xadiidkii nabiga sallallahu calayhi wasallam uu ku fasirayey, ilaahay inoo xifdiyey oo noo ilaaliyey. Intaa waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay, wadadayda iyo weygayga haddaad ku toosnaataan roob iyo naxariis iyo barako iyo burhaan waayi maysaan. Rasuulkeennu sallallahu calayhi wasallam wuxuu shaqsi walba kula dardaarmay isagoo nin halkudhe ka dhiganaya, ittaqi allaha xaytu maa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasanin, ruux walbow meesha aad joogta ilaahay kaga cabso, xaalo kasto aad ku sugan tahay iyo xilli kasteeto iyo si walba arrintaadu tahay, ilaahay cabsidiisa laasim. Wixii khalad ahoo kaa dhaca wanaag ku xalli buu yidhi rasuulku sallallahu calayhi wasallam, tawba iyo istikfaar la imow. Markaad tawba iyo istikfaar aad la timaado, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa dhaafaya waana kaa cafiyaya. Ummaddana wax wanaagsan oo sidaa adigu jeceshahay in laguula dhaqmo sharcigana waafaqsan, ummadda kula dhaqan buu yidhi rasuulku sallallahu calayhi wasallam. Iyadana waxaa u xadfan waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, haddii ummaddu khalqigu xurmadii iyo xaqdhowrkii iyo mucaamaladii samaayo ay kugu lahaayeen aad meel ka dhacdo, waxa wanaagsan raacsi oo ku dhaqbu rasuulkeenu yidhi sallallahu calayhi wasallam. Waxaan leeyahay taqwada ilaahay ina faray, rasuulkiisuna ina faray, innaguna mira dhalkeedii aan aragno ruuxa taqigaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaado adduun iyo sacaado aakharaba, karaamo adduun iyo karaamo aakharaba, liibaan adduun iyo liibaan aakharaba ilaahay gacantiisuu geliyey, waana aragnay mira dhalkeeda. Taasaan waxaan leeyahay naftayda iyo naftiinaba aan farayaa aan kuna sifaysnaanno, mukhaalafada ilaahna ka fogaanno. Walaalayaalow, markii taqwada ilaahay laga leexday allana la caasiyey, waxaa timid shan cudur oo musiibo ah oo muhlikaad oo xilligeennan xaadir ah. waxa inaga rafcin karana ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Mid hadda waaba sii tafago ayaa ilaahay uu baabiiyey baan rajaynayaa. cuquubooyinkaas iyo balaayooyinka iyo aafooyinka mukhaalafada diinta ilaahay noogu dhaxal siiyey, sida ilaahay ku sheegay suuratu Ruum, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, bad iyo bariba waxaa saameeyo meel walbaba ka daahiray buu yidhi. Dadku dembigay galayeen cuquubadiisibaa ka soo ifbaxday, waa waxay dembiga iyagu galeen cuquubadii sii weeye. xirsi furyana waxa uu ay kaga bixi karaan ilaahay ay u noqdaan, ilaahay oo loo noqdo
ayaynu dambigaynu galay iyo cuquubada maanta ina haysato xalka loola yahay aynu kaga bixi karnaa xirsifuryana u noqonaysa allah ina waafajiyo shanta cuquubo aan ina xusuusinaya waxaa weeye oo maanta culimmo iyo cuqolo iyo waxgarad iyo odayaal kulliba la doonayo in laga gaashaamaysto sidii loogu bixi lahaa oo xirsifuryadeedii ay sidaa tahay in ilaahay loo noqdo koowaad waxaa weeye waxa mukhaalafo la yidhaahdo ilaahay muwaafaqadiibuu hadda aad inoogu yar mukhaalafo yaa aad inoogu badan allah inaga rafciyo qoyskiibaa muwaafaqadii ka tagtay oo mukhaalafo ilaahay ku aafeeyey caruurta qoyskii hadda way ka koobana aabbaha iyo hooyada iyo caruurta ilaa ay qabiilkii gashay ilaa ay jifadii gashay ilaa ay degmadii gashay ilaa ay tuulooyinkii gashay ilaa ay dowladdeenni heerkay maanta marinaysa aynu ognahay ilaahay muwaafaqo hayna siiyo mukhaalafada iyo keligii noolaashanimadana allah inaga rafciyo waa cuquubo weyn oo macnawi oo maanta dalkeenna haysata ilaahna aan ugu tadarucayno inuu ilaahay naga rafciyo cuquubada labaad oo macnawiga waxa weeye dhallintii la rabay dalka inay badbaadiso oo noloshii ka dhacday in badan wax yar oo ilaahay subxaanahu wa tacaala alla u kaalmeeyey maahee dhallintii oo akhlaaqiyaadkii ka lumay oo qiyamkii ka lumay oo dantii ilaahay u abuurtay ama waaridku u soo korinayeen garan waayey iyaduna cuquubayna haysata weeye allah inaga rafciyo waxaan ku talinayaa dugsiga dugsiyaasha qur'aanka madaarista qur'aanka macallimiinta qur'aanka dhigaysa ardooyinka qur'aanka dhigaysa in la ixtiraamo oo la weyneeyo waman yucadim shacaa'ir allahi fa innaha min taqwa alquluub qofkii weyneeya calaamadaha diinta waxay calaamo u tahay inuu cabsi ilaahay ku jirto liibaan baana ilaahay u ballanqaaday waa intaasaan ku soo jaraya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu